xildhibaan mukhtaar cabdillaahi ducaale oo ku magac dheer xildhibaan indhasheed ayaa maanta mar uu shir kiraayadu ku qabtay magaalada boorama waxa uu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay maayar ku-xigeenka magaalada boorama cumar ileeya jimcaale waxaana uu sidoo kale xildhibaanku ka hadlay hadallo ka soo yeedhay axmed muumin seed oo la xidhiidhay arrimaha xisbiga mucaaradka ee wadani xildhibaan indhasheed oo arrimaha iyo arrimo kale ka warramayana hadalladiisii waxaa ka mid ahaa waxa weeyaan diiwaan magaalo la wada leeyahay cid walba way degtaa cidna ma sheegan karto boorama wadanna cid uma sheegan karto guddoomiyaha xusbigana cid boorama uma sheegan karto waa magaalada la wada leeyahay cid walba way degtaa malaha dee meel kaleo inuu ku hanjabay hayday guddoomiyaha xusbigu guddoomiyuhu ahaa gobollada oo dhan sanaag awdal guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa gobollada soomaaliland oo dhan ma ahayn waxaa ku ceeba inuu yidhaahdo waa inoo wadan iyo buurana waayo sanaag buu ahaa laascanood buu ahaa hargeys uu ahaa gobolladoo dhan buu guddoomiye ku-xigeen ku ahaa saasaa lagu citiqaadsanaa lagu daba fadhiyey lagu doortay waxa weeyaan uu ka ahaa maxay ahayd guddoomiye ku-xigeen maanta inuu ku soo noqdo yidhaahdo buuramaan waa inoo wadan iyo buurana ceebbay ku tahay guddoomiyuu ahaa waxa weeyaan axmed muumin seed xusbigu waxbaan taray buu xusbiga yidhaahdaa waxbuu taray xusbiga waxba isagu ma tarina xusbigaa wax taray axmed guddoomiye ku-xigeen baa laga dhigay soo guddoomiye gobol ee guddoomiye ku-xigeen loo doortay oo weliba looga tanaasulo ninka maanta la tirtamaya maxaa wacaa looga tanaasulo ee guddoomiye ku-xigeen laga dhigay qodobka labaad waxa weeyaan axmed muumin seed dee magaca buu ku yeeshay xusbiga uu soo saaray xusbigu martabada uu maanta joogu gaadhsiiyey martabadaa maanta uu joogo waa la bartay xusbiga magaca buu ku yeeshay uu soo saaray xusbigu isagu wax u taray xusbigu iyo isagu waxma tarin xusbiga waxaan leeyahay axmedow tii waa tii guddoomiyenimada kugu daba joognay maanta ma ahayn inaad maalintii dee laga guulaystay inaad kaga tigto ee inaad taageertay ahayd oo hambalyayso oo waxa weeyaan xusbigaad sii dhex joogto waxaan leeyahay axmed waxaan leeyahay meel kale ka heli maysid martabadaa maanta aad taagan tahay kulmiyana ka heli maysid cudna ka heli maysid waxaan ku leeyahay xusbigaagii joog guddoomiye ku-xigeenka degmada waxaan leeyahay xilka kuumaanaanidma dee inaad miidiyaa soo fadhiisato ood meelaha ka yooyootarto wixii aad u xil saarnayd baa daayacan jidadkii magaaladaa wada xidhan waxa weeyaan ka shaqee jidadka iyo meelihiian ku idmadnay laakiin carqalad ha gelin dadka oo waxa weeyaan iska horkeen bulsho wax ku kici maan leeyahay guddoomiyaha degmada waxa weeyaan arrinkaa dad ka waatoobi weydana dee mas-uuliyaddeeda adaa qaadi doona wixii halkaa ka yimaada mas-uuliyaddeeda aday dushaada tahay kicintaa dadweyneaad kicinayso xubinta golaha deegaanku waxyaabihii xilka ay ku waayeysay ayaad gashay waayo dadweynaad kicisay shoo bara sameeyaa tiri cehel ma soo geli karaa tiri iska horimaantigaadaa ka yimaado mas-uuliyaddeedana adaa qaadan doona nuuxkadiye star tv boorama